shirkii magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay si rasmi ah uu uga furmay magaalada Samareeb shirka waxaa shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxana dhamaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhameystiran galmudug Hirshabeelle Jubbaland Puntland Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay waqtigan muhiimka ah midnimada inay doorasho ku galaan midnimo taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaa shirkan loo fadhiyay sidaad wada ogtihiinba uu soo bilaabmay qaybiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii September sanadkii dhawaan dhamaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hanaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu galayo marka shirkani dhamaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas September 2020 loo hirgelin lahaa loo dardargelin lahaa sidii dalka uu doorasho u geli lahaa taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiskaas September horena loogu sii socdo maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen dhamaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii uu ballan qaaday ba isaga ku baaqay shirkan waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo kowda bishan Febraayo ee aynu ku jirno madaxweynuhu arrintaa uu ka dhabeeyey kowdii Febraayo waxa uu yimid magaalada Samareeb si uu shirki uu ku baaqay halkan uu uga furmo waxa uu madaxweynuhu shir duceed la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa galmudug muddadaas shirar wada tashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayay waxa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhameystirnaa waxana aan rajaynaynaa wixii warar ee shirkaas ka soo kordha insha Allah biidmillaahi alkariim inaan la socodsiino marka ay soo baxaan Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet